madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay u ambabaxeen dalka south africa halka oo ay kaga qayb galayaan caleemasaarka madaxweynaha cusub ee la doortay agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta ee villa soomaaliya cabdinuur maxamed axmed ayaa tilmaamay in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya safarkan ay ku wehelinayaan xubno ka tirsan labada gole ee dowladda بسم الله الرحمن الرحيم مدحونها جمهورية دفتر الكسومالية مدرم محمد عبد الله فرماجو يوفدي وهو جامريو أي جور لو كان ببحية مقالة مقدشو مدحونها يوفدي جسوا حكوسي جدا مقالة بريتوريا دل كصوت أفريقيا هل كاسوم على نمذة بريئة يكاد عدوان على مساركة مدحونها هلا دورتة كونفر أفريقيا مدنة سوريا الرمفوزة سيدان أجنها هي سومالية وحكالين مقلة كقاعدة تي لدرجة لأن كي مذوق الأسواق دل كصوت أفريقيا لبضة دلنا وحيلها يعني حرير تاريخ وسوجريانة waxaan rajaynaynaa ka qaybgalka caleema saarkan iyo kulamada uu la qaadan doono madaxda dalkaasi inay noqoto mid sii dardar gelisa xiriirka ka dhexeeya labada dal madaxweynaha waxaa safarkan ku wehliya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ambassador axmed ciise cawad iyo sidoo kale agaasimaha guud ee madaxtooyada dr nuur diir iyo xirsi fursaday